maalinimo talaadaasi deeda bisha febraayo saacaduna waxay ku beegan tahay 2 duhurnimo barnaamijkeena duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan baahida la qabo in laga jawaabo runtii waa mid aad iyo aad uga weyn tamarta dowladda soomaaliya iyo shacabka guud ahaan soomaaliyeed waa mid u baahan taageero laxaadleh oo caalami ah waa warbixin ku saabsan in ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka soomaaliya etoobiya iyo kenya oo la sheegay inay wajahayaan gaajo daran koox ka tirsan arday wax ka barata jaamacad ku taalla indiya oo ka hor joogsatay gabdho muslim ah oo xijaaban in ay galaan fasalada sanad ayaa laga joogaa markii uu dhammaaday xilliga dastuuriga ahaa ee madaxweynaha soomaaliya xafiiska joogi lahaa haddaba maxaa keenay in weli dalka aanay doorasho ka dhicin iyo wararkii sportiga barnaamijka waxaa soo saaray xasan cali geele iyo xasan sheekh cumar waxaana idinla socodsiinayaa anigoo maxamed shiil xasan qodobadaas way inoo soo socdaan hase yeeshee marka hore warkii caalamka iyo xasan cali geele mahadsaned maxamed shiil hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan cunnada adduunka ee w f ayaa sheegaysa in 13 milyan oo qof oo ku nool guud ahaan waddamada etoobiya soomaaliya iyo kenya ay haatan wajahayaan cunno la-aan baahsan sababo la xidhiira abaarta joogtada ka noqotay gobolka geeska afrika waxaa sannadkii saddexaad baaqday xilli roobaadkii la sugayay arrinta oo galaafatay nolosha xoolaha islamarkaana baabi'isay dalagii beeraha ee waddamadaasi hay-addani qaramada midoobay ayaa dalbanaysa 37 milyan oo dollar si ay gacan uga geysato ka hortagga xaalad bani aadamo oo ka dhalata gobolka madaxweynaha faransiiska ayaa maanta booqasho ku jooga dalka ukraine waxa uuna noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee reer galbeed ah oo taageero u muujiya xukuumadda kiyev kulanka madaxweyne emmanuel macron uu la yeelanayo dhiggiisa dalka ukraine valadimir zelenski ayaa ku soo beegmaya xilli ay jirto cabsi ah in ruushka uu qorsheynayo inuu weeraro dalka deriska ee ukraine dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga ruushka ayaa xaqiijisay in 6 markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah ay hadda badda black sea ka soo galayaan dhanka badda mediterraneanka isniintii shalay ahayd ayaa madaxweyne macron waxa uu kulan moscow kula qaatay muddo 5 saacadood ah waxaana shir jaraa'id oo ay wada qabteen uu madaxweyne putin ku sheegay in hindisayaasha arrimaha amniga yurub ee uu soo bandhigay madaxweyne macron ay yihiin kuwa macquul ah oo mustaqbalka wax ku ool noqon karaya waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo madaxweynaha dadaalka uu faransiiska oo uu isagu hogaaminayo ay samaynayaan si ay u xalliyaan arrinta murugsan ee ah xiriirka nagala dhexeeya neto oo ah arrin la xiriirta xaqiijinta amniga iyo abuuridda jawi leh xasilooni iyo is-aaminid labada dhinac ee qaaradda yurub si loo xalliyo heysadda koonfurta bari ee ukraine dowladda marushias ayaa doon u diraysa jasiiradda lagu maransan yahay ee jagos ee ku taala badweynta hindiya jasiiraddaasi ayaa waxaa gacanta haatan ku haysa dowladda britain oo horey u diiday inay aqbasho xukun ay riday maxkamadda cadaaladda adduunka i c j oo ahaa in jasiiraddaasi lagu wareejiyo dalka marushias ujeeddada dhabta ah ee doontani lagu dirayo jasiiraddaasi ayaa ah mid la xiriirta cilmi baaris la doonayo in halkaa laga sameeyo balse waxaa sidoo kale doontaasi saaran dad waayeela ah oo dowladda britain ay jasiiraddaasi ka saartay muddo haatan 50 sano laga joogo ugu dambeyntiina shirkadda shidaalka ee b p ayaa shaacisay macaashkeedii ugu badnaa ee sanadla ahaa muddo 8 sano ah kaa ugaarsiisan 12.8 bilyan oo dollar shirkaddan iyo kuwa kale ee shidaalka ka shaqeeya ayaa ka macaashay sareokaca ku yimid sicirka saliidda caalamka sareokacaasi ayaa keenay in gudaha britain lagu baaqo in la yareeyo canshuurta maadaama shacabka dalkaasi ay la daala dhacayaan kharashka tirada badan ee ku baxaya shidaalka iyo gaaska warkii caalamka waa naga intaa idinku wareejiyo maxamed shiil iyo qeybaha kale ee barnaamijka tahay waad mahadsan tahay xasan cali geele aan ku horeyna sida aad wararka caalamka ku maqlayseen in ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka soomaaliya etoobiya iyo kenya ayaa wajahaya gaajo daran xilli gobolka geeska afrika la diiwaan geliyey roob la-aantii ugu darayd tan iyo 1981kii soomaaliya oo keliya dad ka badan 5 milyan qof ayay saameeyeen abaaraha ku dhuftay waxaana laga dayrinayaa xaaladda dadka ku barakacay
waxyeelada ay geysatay abaartaasi. Wariyaha b b c da ee muqdisho ibraahim maxamed aadan ayaa warbixintan ku eegaya wararkii ugu dambeeyey ee abaaraha ka jira soomaaliya iyo guud ahaan geeska afrika. iyadoo xaaladda abaarta ee soomaaliya ay kasii daraysa ayaa waxaa lasoo wariyay in tirada dadka hadda ay saamaysay ay kor u dhaafaysa 4.3 milyan oo qof, halka bil kahor ay ahayd 3.2 milyan oo qof, kuwaasoo 207,000 oo ka mid ah ay ka hayaameen guryahooda iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo daaq. biyayarida iyo fayadhowrka deegaanada ay tageen dadka barakacay oo wanaagsanayn ayaa looga baqayaa inay ka dhashaan cudurro baahsan. kumanaan caruur ah ayaa ka tegay iskuullada kadib markii waalidkood ay awoodi waayeen inay ka bixiyaan kharashaadka iskuulka. cunno yari iyo nafaqo darro baahsan ayaa iyana laga soo sheegay deegaanada ay abaaruhu ku dhufteen, waxaana xilli roobaadka ugu soo horreeya ee gugal la saadaalinayaa inuu curto bisha abril ee sanadkan. ilaa abrilna waxaa la filayaa inay abaartu sii daba dheeraato, taasoo ay ka dhalan karto xaalad bini'aadanimo oo halisa. bulshooyinka deegaanka, maamulada iyo hay-adaha gargaarka ayaa labanlaabay gurmadka dadka abaaruhu saameeyeen, balse baaxadda dhibaatada ayaa ka dhigaysa taakuladooda mid aad u yar. dowladda soomaaliya ayaa sheegaysa in maalin kasta tiro aad u badan ay ku biiraan dadka ay abaartu saameysay oo guud ahaan camimtay waddanka oo dhan, inkastoo deegaanada qaar ay ku kala daran tahay. cabdifatax cabdinuur oo la taliya sare ka ah xafiiska ra-iisul wasaaraha soomaaliya islamarkaana maareeye ka ah xubinta howlgalka gurmadka qaranka ayaa b b c da u sheegay in xaaladda abaartu ay aad uga sii daraysa guud ahaan waddanka. abaarta runtii aad bay uga soo daraysaa, waxayna ku socotaa runtii saameynteedu xawaare aad u badan. waxay hadda runtii abaarta dadka ay saameysay lagu qiyaasayaa ilaa 5,300,000 oo qof oo soomaaliyeed. cabdifatax waxaa kale uu sheegay in dowladda oo keliya aanay u babacdhigi karin baaxadda abaarta, taa beddelkeedana waxa uu yidhi dowladdu waxay abaabushay dadka soomaaliyeed si loo gurmado, iyadoo dhinaca kalena baqyo u dirtay dowladaha iyo hay-adaha soomaaliya caawiya. soomaaliya oo runtii dal aada u tabar daran dhaqaalaheedana hadda ay wada ognahay waa la isbarayn, abaartan baahida la rabo in laga jawaabo runtii waa mid aad iyo aad uga weyn tamarta dowladda soomaaliya iyo shacabka guud ahaan soomaaliyeed. waa mid u baahan taageero lixaadleh oo caalami ah. waxay abaartan u dhigantaa tii dhacday 2011-kii, tii dhacday 1999-kii, tii dhacday abaartii 1974 ee dabeer dheer la dhihi jiray. marka waxaad fahmi kartaa horta miisaanka waxqabad ee saasay tahay dowladdu uga dadaashay. dhinaca kale, barnaamijka cuntada ee qaramada midoobay ayaa isna sheegaya in ilaa 13 milyan oo qof oo ku nool geeska afrika oo ay soomaaliya ku jirto ay wajahayaan gaajo daran oo ka dhalatay abaaraha ku dhuftay geeska. la taliya sare oo ka tirsan wax goboleedka gurmadka degdega ah ee hay-adda w f p oo la yidhaahdo shaun yujis ayaa b b c da uga waramay sababaha ay uga sii darayaan xaaladaha gobolka geeska afrika. suurtagal ma ahan in dhibaatooyinka ka jira gobolkani geeska afrika lagu soo koobo keliya abaarta, waayo waxaa jira arrimo badan oo aad u adag oo aasaas u noqonaya dhibaatooyinka ka jira gobolkani. waxaynu mar kastaa ka hadalnaa saddex arrimood oo keliya, waana isbeddelka cimilada, colaadda, iyo cudurka COVID-19 oo sannadahan dunida ku soo biiray, kuwaasi oo dhammaan haatan qayb ka ah dhibaatada dhaqaale ee ka jira gobolka. balse waxaa jira xoogaa horumar dhab ah oo la sameeyey sannadadii lasoo dhaafay, iyada oo maalgashi lagu sameeyey horumarinta habnololeedka dadka ku nool deegaanada ay ka jirta xaaladda adag, taasi oo si ay u helaan tayeynta farsamada tabaca beerahooda iyo helitaanka ilo dhaqaale oo kala duwan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ganacsiyada yaryarka ah. waxaa kale oo jirtay maalgashi ballaaran oo lagu sameynayay qorshayaasha qaran ee waddamada gobolka si dowladahani aysan ugu tiirsanaan kaalmada bani'aadanimo ee dibadda. ibraahim maxamed aadan b b c muqdisho. wararka haatanna soo gaarayeen waxay sheegayaan in maalinta magaalada muqdisho ay soo gaartay diyaarad sida gargaar oo ka timid dhinaca imaaraadka carabta. dhanka kalena puntland ayaa waxaa kasoo yeeray qaylo dhaan ka imaanaysa dadka halkaasi ku nool ee reer miyiga ah oo ay saameeyeen abaaro, kuwaasoo sheegaya inay khatar ku sugan yihiin. haddaba naasir aadan waxa uu ka mid yahay dadka deegaanka godob ee gobolka nugaal. axmed cawil oo garowa jooga ayuu qadka telefoonka ugu waramay. deegaamada aan ku sugannahay waa suudaan laageed oo degmada godob jiraan ka tirsan. waxaan ahay dadka halkaa degan, abaartuna ay aad u saameysay. sida aad la socotid deegaamadaas, annagu aanu degannahay abaar baahsan baa ka jira, biyo la-aan baa ka jira, ummadduna way iskugu soo guudhay. wax biyaa oo ay haystaanna ma jiraan. booyadaha waaweyn oo afartan qaadkaa baa waxay ugu keenaan $250. awood aanu iskaga bixinana ma lihin. wax gurmadoo hadda aanu haysanaana ma jiraan. sidaas ayaa ka jira, barkaduhuna waa biyo la-aan.
waayahay marka dadkii soo guuray hayaanka aha miyaa ka mid tahay mise deegaankaada horey u deganeed? May anugu waxaan ka mid ahay dadka deegaanka horey u deganaa. Bal ka waran xaalka iyaga waa sidee dadkii soo hayaamay ee deegaanadaasi yimid? Dadkii soo hayaamay oo halkaas soo degay waxaa ku dhacday biyola'aan bay la kulmeen, la'aan bay la kulmeen. Xaaladoodii dad hayaan soo galay bay ahaayeen, aad baa haddana xoolihii jira uma kulan. Xaaladoodu aad bay u liidataa iyaga iyo dadkii meesha ugu yimaadeenba. Waayahay marka waxaad sheegtay dadka abaartu inay saameyn ay ku yeelatay, xaaladan imise hadda ida haysatay? Xaaladan adugu hadda bilihii u dambeeyey ayay aad u soo korodhay, ilaa iyo intii maalintii meesha loo soo hayaamay. Xaaladaasi way haysatay, marba marna waa kasii adkaanaysay. Hadda aad bay u soo adkaatay oo xoolihii u tabar dhigeen oo dadkii waxay wax ku dhaansadeen waayeen oo biyo la'aan, xoolihiina meel ilaa iska tuuran yihiin, awooday dadkii booyadaha biyaha ugu soo daraanna aysan lahayn, wax gurmadana aysan haysan, awr ay wataan oo hadda biyo ku dhaansan karaanna aysan jirin. Halka looga soo dhaansha hadda biyaha waa xaggee? Imise kilomitir bayse u jirtaa? Golob jiraan ayaa hadda meesha hadda anugu aan kaala hadlayo ugu dhow ceelka Golob jiraan, isaguna wuxuu u jiraa 30 iyo 4 kilomitir. Waayahay marka meelaha sida dowladda iyo hay-adaha iyo qayladhaan aad gaarsiiseen ma jirtaa, maadaama aad sheegaysid in deegaankaas iyo dadka ku nool oo dadkii soo guurtadaha u badan ay xaalkoodu u adag yahay? Intaa qayladhaanta waa la dirayaa, laakiin badi idaacadaha iyo sidaas ugamaanaan hadlin, laakiin intaas maaragtay waa loo dirayaa in meeshaasi abaari ka jido. Haddana waa u diraynaayo dowladda iyo hay-adaha, waxaan ka codsanaynaa in dadkaa loo gurmado. Maxaad isleedahay marka haddii xaalka uu sidaan uu sii ahaado, maxaase qorshaha adigu aad leedahay? Wallaahi waxaan isleeyahay xaaladdu aad bay u adkaanaysaa, dadka bal xoolaha iska daaya, dadka nafsa khatar gelaysa. Haddaan hay-adaha iyo dowladda ilaahay ka sokow aysan u gurman oo dadka gurma degdega oo biyood iyo mid raashinba aan la gaarsin, xaaladdaas waa adkaanaysaa. Markana fikradaha ay dadku ka soo bixinayaan xaaladaha abaaraha ee dalka ka jira waxaa ka mid ah Bashiir Cabdi Maxamuud Casoow oo jooga dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay dadyoga ku nool wadamada Soomaaliya, Kenya, Ethoobiya ee la sheegayo inay soo wajahday gaajada daran, runtii waa arrin aad u walaac badan. Dadkaasi ma haystaan dhaqaalo ku filan, haddana waxaa isugu darsamay dagaalo iyo xanuunka COVID. Maxamed Ismaaciil Sheekh Cabdikariim oo jooga ceel buux oo sanaag ayaa waxa uu leeyahay in ka badan 10 milyan oo ku nool dalka Soomaaliya, Kenya iyo Ethoobiya waxay wajahayaan gaajo daran, runtii waa arrin warwarkeeda leh. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay uu dadkiisa siin doono raxmad, gaajadaasna uu naga saara, ayuu yiri. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. koox ka tirsan arday wax ka barta jaamacad ku taala Koonfurta India, gobolka ka tirsan ee Karnataka, oo qabatay bannaanbax ay kaga horjeedeen arday gabdho ah oo muslimiin ah oo wax ka dhigta halkaas oo xirta xijaabka. Arrintan ayaa timid kadib markii kuliyad ku taala Koonfurta waddankaas Hindiya ay koox dumar muslimiin ah u ogolaatay inay gudaha u galaan dhismaha jaamacadda kadib markii maalmo loo diidanaa inay halkaas galaan iyagoo xiran xijaabka. hase yeeshee, ardaydan ku sugan gobolka Karnataka ee waddanka Hindiya ayaa waxaa la weydiistay in ay fariistaan fasallo gaara iyagoo aanan qaadanin wax cashara. Wararkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC-da Cabdiraxmaan Cali Dibel. waxa ay ku qaylinayeen halkudhigyo diimeedka Hinduuga xilli ay tubnaayeen bannaanka jaamacadda Urubi. muranka ka taagan xaaladan ayaa bilaabmay 7 ka hor markii dhowr kuliyadood oo ka tirsan jaamacadaha dalka Hindiya ay diideen in xijaabka Islaamiga lala soo galo gudaha fasalka, iyaga oo sheegay intaasi ka hor imanayso xeerarkii dareyska. koox yar oo ah arday muslimiin ah oo mudaharaad ka hor sameynaya jaamacaddaas, iyaguna ayaa dhankooda sheegay inay sannado badan dhiganayeen xiisadahan iyagoo xidhan xijaabkooda, taasina ay qayb ka tahay diintooda. muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayay boqolaal dad ah oo isugu soo baxay wadooyinka oo ululaya calanka Hindiya, ugu yaraan 2 magaalo oo ka mid ah gobolka Karnataka oo dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay ka dhacayeen mudaharaado lagu cambaaraynaya mamnuucista arrinkaas. mid ka mid ah dugsiyada dalkaas ayaa tan iyo markii xukunkaasi soo baxay hirgeliyey qayb ka mid ah iyagoo ardayda muslimiinta u ogolaanayay in fasalka ay soo xaadiraan iyagoo xijaaban, balse lagu amrayay inay meel gaar ah fadhiistaan ama wax ku bartaan fasallo gaar ah, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha ee dalka Hindiya.
laba dugsi oo kale ayaa iyana la soo warinaya inay dhaqan geliyeen mamnuucidda xijaabka markiisa mudaharaadadu ay bilaabmeen. Waxaa la fasaxay gebi ahaanba waxbarashadii labadaas dugsi. xubno badan oo caana ayaa taageeray mamnuucidda xijaabka ee waxbarashada, halka hogaamiyeyaal kale oo siyaasadeed ay arrintaasi ku tilmaameen sharci darro iyo caburin. ma aha wax la yaabo in la arko dumar xidhan xijaab iyo indhashareer, kuwaasoo wejigooda iyo jirkooda kalaba qarinaya xilli ay dhex socdaan gudaha Hindiya si ay u soo bandhigaan caqiidadooda. laakiin jawiga siyaasadeed ee sii xumaanaya ee sannadihii u dambeeyey dalkaas ayaa horseeday in dadka laga tirada badan yahay ee muslimiinta iyo masiixiyiinta ay khatar gaar ah dareemaan. arrinta gaarka kuwa ee ka taagan Uribi oo ay maamulaan xisbiga garabka midig ee Moodi ayaa ka mid ah saddex degmo oo Kanataka oo ay haystaan guud ahaanba arrimahan xasaasiga ah ee la xidhiidha nacaybka diimaha kale. falanqeeyayaasha ayaa ku doodaya intooda badan inuu yahay gobolkan mid ay ku xoogan yihiin taageerayaasha Moodi, kuwaas oo ka damacsan bay sheegeen in gobolkani noqdo mid matala keliya aragtiyaha dadka Hinduuga. maanta oo kale shan sannadood ka hor waxaa xilka madaxtinimada Soomaaliya loo doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo muduxileedkiisa dastuuriga ah uu ku ekaa sannad ka hor. wadahadallo doorashooyinka ku saabsan iyo mararka qaar gacan ka hadal ka dhacayay caasimada muddada sannadka ah kadib, haatan waxaa maamul goboleedyada ka socda doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka. haddaba sannadkaas dheeraadka ah muxuu uga dhigan yahay Soomaaliya? maxaase laga bartay? su-aashaas iyo qaar kale ayaan hor dhigay Shawqi Xayir oo siyaasadda ka dhiga jaamacad ku taala Maastricht ee dalka Netherland. hal sana ayaa haddeertan kasoo wareegatay dadii loo qorsheeyey in doorashooyinka ay dhacaan. waxyaabo badanaa runtii waxa waaye dhacay 8-dii Febraayo sanadka hore, wixii uu ka dambeeyey oo ay ka mid yihiin in waxa waaye la isku dayey muddo kororsi in baarlamaanka la marsiiyo oo socon weysay. kadib arrintaas waxaa ka dambeysay bishii Abriil shaqaaqadii xamar ka dhacday 27-dii May heshiiskii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Roble in waxa waaye arrintan doorashooyinka uu la wareego. marka waxaad u malaysaa muddadaas wixii ka dambeeyey ilaa ay haddeertaan in gabaabsi weyn uu jiro xagga doorashooyinka. sanadkaas Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay? walaal, wuxuu uga dhigan yahay runtii sanad waxyaabo badan runtii ummadda Soomaalida ay ka barteen haddaad fiirisid, sababtoo ah sanadkan muddada haddeertaan madaxweynaha uu xafiiska uu joogo dheeraadka ah hore looma arag runtii ilaa iyo muddadii Soomaaliya ee kasoo baxday kumeelgaarka. ilaa haddeertaanna waxa ugu weyn hortaagana waxa ay tahay in hubinti la-aan ay jirto xagga dalka Soomaaliya weliba dhanka doorashooyinka, inkastoo la leeyahay 25-ta bisha Febraayo lagu ballamay in lasoo gebagabayay, laakiin taas runtii ma muuqato in ay dhacayso. marka hubinti la-aantaas ayaa ugu weyn runtii waxyaabaha haddeertaan ummadda ay isweydiinayaan. waqtiga hadda lagu ballamay inaan la hubin maxaa keenaya? siyaabooyin badan ayaa jira runtii. midda koowaad, ani waxaan isdhihi lahaa isku tuurtuurka arrintan doorashooyinka la isku soo tuurtuuray. madaxweynaha uu soo wareejiyey mas-uuliyaddii kusoo wareejiyey ra-iisul wasaare Roble ayaa mas-uuliyaddaas ayaa keentay in waxa waaye nimankan dowlad goboleed hogaamiyaasha ka ah in waxa waaye meeshaas ay fursad ay uga soo baxdo, kadibna waxa waaye fursadaas ay ka faa'iideystaan oo ay qaataan. marka waxa waaye taas ayaa runtii waxa waaye sabab u ah doorashooyinkan. hadda waxay gacanta ku jirtaa dadkan dowlad goboleedyada madaxda ka ah, iyaga ayaan u maleysaa inay ka samaysanayaan sida ay rabaan. beesha caalamka Soomaaliya waxay dib u dhac ku yimid lacagihii ay siin lahayd oo magaalooyin gaaraya, waxaana sabab u ah doorashada oo weli la fulin lahayay inteeda badan. marka lacagtaas ay Soomaalida weynayso maxay uga dhigan tahay? lacagtaas runtii wax weyn ayay uga dhigan tahay, sababtoo ah Soomaaliya weli waxaad u malaysaa in waxa waaye dhaqaalaha beesha caalamka ay taagan tahay, mar walba budgetka ay dowladda isticmaasho aysan ka maarmaynin. marka wax weyn ayay uga dhigan tahay runtii howlahan. waxaad u malaysaa in waxa waaye xoogaa dib u dhac uu ku imaanayo, walow inkastoo laleeyahay lacagtaas ilaa ilaa lama soo sii daynayo, dadka badan ay ku doodayaan. laakiin aniga waxaan isdhihilaa kolle siyaabo un waxa waaye in lacagtaas ama ha yaraato ama sida horeysan ahaanin aysu un waxa waaye dowladda qarashaadkeed ay ku dabarayso ay wax un ay meel kasoo gaaraya runtii aysan dhammaan wax la-aan aysan ahaanayn. haddii la fiiriyo khilaafyada hadda jira, waxyaabaha dhacay oo dhan marka laysku xidho, ma la dhihi karaa waxaa loo baahnaanayaa in dib loogu noqdo heshiis lamida kuwii Kampala Accord oo kale? ma loo noqon karaa?
may muumaleenaya runtii sababtoo xaaladaas marxaladaas markaas soomaaliya ay ku jirtay imaantay laba ayay kala tahay. Markaas waxaa jiray waxyaabaha la yidhahda transitional federal government ama dowlad federaal oo kumeel gaara, laakiin haddeertan waa dowlad federaal oo buuxdo soomaaliya oo madax banaan runtii shiisiyo caalamkana gali karto walow xuduudaheeda waxawaaye aysan si fiican u sugi karin. Haddana uma maleynaya runtii taas inay waxawaaye ay dhacayso. Kolay sida hadda si wax ay ku socdaan waxay u badan tahay in waxawaaye doorashooyinka dhowr bilood oo kale dheeraada ay waxawaaye ay sii qaataan. Waxaan filaa hadda ilaa ay 100 qof 100 xildhibaan in lasoo doortay. Marka sidaas sida lagu socdoon ayaa waxawaaye lagu gaaraa doorashooyinka madaxweynenimada. Waa tahay kaasina waxa uu ahaa Shawqi Xayir oo siyaasadda ka dhiga jaamacadda Maastricht ee ku taala dalka Holland. Markana aanu aadno dhinacii cayaaraha, xulka Senegal ee kubadda cagta ayaa la siiyey soo dhoweyn heer geesinimo ah markii ay ku soo laabteen dalkooda iyagoo kusoo guuleystay koobkii qaramada Afrika markii ku horreysay. Kumanaan qof oo u dabaaldegaya soo noqoshada ciyaartooyda ayaa gaaray oo gaaray magaalada Dakar ayaa waxay isugu soo baxeen garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana ay kooxdu iyagoo saaran gaadiid dusha ka furan soo mareen waddooyinka waaweyn. Madaxweynaha dalkaas ayaa ka mid ah dadka ciyaartooyda kusoo dhaweeyey garoonka, waxaana soo muuqday tababaraha Senegal Aliou Issa oo koobka kor u haya. Waxa uu yiri, waa maalin weyn, waana ku faraxsanahay, wuxuuna sheegay inay tahay koobkii ugu wanaagsanaa ee uu soo qaado. Sadio Mane ayaa sidaas sheegay, waa ninka u ciyaara kooxda Liverpool ee weerarka, wuxuuna sii raaciyay inuu ku faraxsanaa mar walba in dalkiisa uu koob noocan u soo hooyo. Baafinta maanta waxaa si wada jira Suuriya b b c da magaalada Nairobi idin kaga soo tabinaya. Aniga waa Faysal Bishaar Aligo iyo Caisha Saciid Xasan. Caashe, mahadsanid Aligo. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Nawaal Cabdi Warsame oo joogta Wesel. Waxay baafinaysaa Nayruus Cabdi, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya 2004. Haddaba haddii ina maqlayso Nayruus Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nawaal Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Wesel. Farxiya Nuur Aadan oo joogta Wesel waxay baafinaysaa Najmo Nuur Aadan, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan jigjiga Ethiopia sanadii 2004. Haddaba haddii ayna maqlayso Najmo Nuur Aadan amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiya Nuur Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Wesel. Cabdicasiis Abtidoon oo jooga Wesel waxa uu baafinayaa Nimcaale Cabdiqaadir, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2004. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaale Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdicasiis Abtidoon, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Wesel. Aadan Maaday Ibraahim oo jooga Mandheera Buule Jamhuuriya, waxa uu baafinayaa Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudo, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 1996. Haddaba haddii ayna maqlayso Cabdiya Ibraahim Cabdinuur Guudo amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aadan Maaday Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Nairobi, ama telefoon nambar 7 23 35 27 57 amaba 7 29 22 39 39. Hodan Axmed Barre oo joogto Hobiyo waxay baafinaysaa Ruqiye Axmed, waxa ugu wardambeysayda ku sugan Nairobi 2014. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqiye Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishaas ay ku leedahay Wesel. Nisteexo Cabdi Siyaad oo joogto Wesel waxay baafinaysaa Cadar Cabdi Siyaad, waxa ugu wardambeysayda ku sugan Harar Ethiopia sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Cadar Cabdi Siyaad amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nisteexo Cabdi Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay Wesel. Siyaad Cali Nuur oo joogo Wesel waxa uu baafinayaa Zahra Cabdi, waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Koonfur Afrika 2004. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahra Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Siyaad Cali Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta bishcas ay ku leedahay Wesel. Sadiiq Nuur Cali oo joogo Wesel waxa uu baafinayaa Cabdifataax Nuur Cali, waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan jasiiradda Malta sanadii 2008. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Nuur Cali amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo
صديق نور علي أيده وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبي جعسي كل ذا يوصل نفسه على علم وجوكت ويسل وحبا فينسا إدريس على علم وحور دنبيسي سو كسوغن يمن لبدي كوني أفريت بنكي هذا بعد يونا مخلي إدريس على علم أما بيجت عدكرنا يسافر لوركيس على جارسيو نفسه على علم أيده وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبي جعسي كل ذا هاي ويسل سعيد النور عبدي وجوكت ويسل وحبا فينسا حاوكين نور عبدي وحور دنبيسي سو كسوغن نيروبي كينيا سندي لبدو كل لبي تبنكي هذا بعد يينا مقلي سحا وكين نور عبدي أما بيجرت عدقرانيسو فالله وركي ذا لقرسي سعيد النور عبدي أيضو وحوار الله سيمرسين كرو حفيز كبافين تبيش عاسي كل ذاي وسل تيمورو عبد الله ورسمي وجوكت وسلو حبا فينيسا داهر عبد الله وحوار دنبيسي سو كسوغن سعودي لبدو كنيسا دح حفيز كبافين تبيش عس كل ذهاي وسل نستاهو على الشرع وجوكت وسل وحي بافين إسا مرسل على الشرع وحوجور دم بيساس وكسوكن جيجي إثيوبيا سنة دي لبضكون هذا بعد دي ونمقلا مرسل على الشرع أما بيجت عد قرن إسا فلا وركز على جارزي نستاهو على الشرع أيده وحوار الله زي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عس كل ذهاي وسل سمسم علي عبدي وجوكت وسل وحي بافين إسا شعيب علي عبدي وحوجور دم بيساس وكسوكن كيني لبضي كوني تضبضي هذا بعد دي ونمقلا شعيب علي أما بيجرت عد قرنيسة فضلا وركي سهلا جارسيو سمسم علي أيضو حوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي وسيل كيسر حسين أفرح وجوجو وسيل وحاو بافين يا هاند حسين أفرح وحاو قردن بيسيسو كسوغن كونفر أفريكا سنة دي كون ساقال بغل ساقاشني أفرتي هذا باه دي ونمقلا يا هاند حسين أفرح أما بيجرت عد قرنيسو فضلا وركي سهلا جارسي كيسر حسين أفرح أيضو حوارا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عصي كل هذا هاي وسيل داهر حرسي بشير وجوجو وسيل وحاو فينا صلاد حرسي بشير وحور دنبيسي إسقو كوسوغن إتوبي لبدي كوني أفرتي هذا بعد يوم مقلي صلاد حرسي بشير أما بيجرت عد قرنيسة فضلا وركي سهل جارسي داهر حرسي أيضو وحوار لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي وسيل حاج سعيد أفرح وجوجو وسيل وحو بافينا يا مصطفى سعيد أفرح وحور دنبيسي إسقو كوسوغن كاكو مكينيا سنة دي لبدي كوني لبدي هذا بعد يوم مقلي مصطفى سعيد أفرح أما بيجرت عد قرنيسة فضلا وركي سهل جارسي حاج سعيد أفرح أيده وحوار الله زي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا وسل راجع حاشي برخض له وجوه وسل وحو بافين يا أما الحاشي وحوار دنبيسي أيده كسوغن إيطاليا لبدي يكون يتبانكي هذا بعد دي أنا مخلص أما الحاشي أما بيجرت عد قرني صفر لون وركي هذا لجارسي راجع حاشي أيده وحوار الله زي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي ويسل دوران حرسي ورسمي او جو ويسل وحاو بافينيا آمين محمد علي وحاو وردن بيسايدو كسوغو نيروبي كينيا سنة دي لبادوكون يوتوانكي هدباها ديانا مقليسة آمين محمد علي آما بايجرت عدقران نيسو فلا وركي ذا هلقارسيو دوران حرسي ورسمي ايدو وحوار اللوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل ذا ويسل ظاهر حسن آذن وجوه وسل وحو بافين يا هند حسن آذن وحور دم بيسيدو كسوغن يمن كون سغال بقول سغاشن يفرتي هذا بعد دينا مخلص هند حسن أما بيجرت عد قرني سفر لمركي ذا لجارسي ظاهر حسن أيده وحور على وسي مرين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذا هاي وسل صادق أبشر ديري وجوه هرا وحو بافين يا نحو أبشر ديري وحور دم بيسيدو كسوغن بغداد العراق سنة دي لبدو كون يفرتي هذا بعد دينا مخلص نحو أبشر ديري أما بيجرت عد قرني سو فلا وركي ذا لجارسي صادق أبشر ديري أيده وحور على لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذاي وسل داهر نور آذن وجوه وسل وحو بافين يا نور آذن سياد وحقوه دنبيسي سوغو كسوان يمن لبدي كوني لبدي هذا بعد دي ونمخلي نور آذن سياد أما بيجرت عد قرنيسة فلا وركي سهل جارسي داهر آذن أيده وحور على لوسي مرين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذاي وسل خذن عبد الله موسى وجوك تهرو وحي بافين إسام محمود عبد الله وحور دنبيسي سوغو كسوان باريس فرانس سنة دي لبدو كوني يتوانكي هذا بعد دي ونمخلي محمود عبد الله موسى أما بيجرت عد قرنيسة فلا وركي سهل جارسي خذن عبد الله موسى أيده وحور على لوسي مرسين كرو حفيز كبافين تبيش عصي كل هذاي وسل علي حسن قولت وجوه وسل وحو بافين يا محمد ميحلة أمارة حور دنبيسي سيسو كسوغن إتوبي لبدي كوني كوغي هذا بعد ديونا مخلا محمد ميحلة أمارة أما بيجرت عد قرنيسة فضل وركي سهل جارسي علي حسن أيضا وحورا لوسي مارينكرو حفيز كبافين تبش عسي كل هذا هاي وسيل
داير محمود عرب او جوجو هارو وحاو بافين ايا زمزم آذن علي وحاو قور دنبي سايدو كسوغو نيروبي كينيا سنة دي لابدو كونو يتو دبادي حتى باها ديا ان مقليس زمزم آذن علي اما باي جرتبت قرن نيسو فالنا ورك ايدا اللي قرسيو داير محمود عرب ايدا وحوارا لوسي مرسين كرو حافيس كبافين تبش عصي كولي داي وسل نظيف آذن جمعالي وجوكتو وسل وحي بافين ايسا نعيمة آذن حو قور دنبي سايدو كسوغو نيتو بيكون سغال بقول سغاشي سغالكي حتى باها دي ان مقليس نعيمة آذن اما باي جرتبت قرن نيسو فالنا ورك ايدا اللي قرسيو نظيف آذن ايدا وحوارا لوسي مرين كرو حافيس كبافين تبش عصي كولي داي وسيل بافنتو قدام بيسنا ما انتو حين يسو قارتيد راقة محمد سبريه او جوغا هارو وحاو بافنة يا بشير محمد وحاو قردن بيسيسو كوكسوغن كينيا سنة دي لبادو كونيا سغالكي حتى باها ديو نمقلي بشير محمد اما باي جرتعد قرانيسو فلن وركي سالة قارسير راقة محمد سبريه ايدا وحوارا لوسي مرسين كرو حافيزك بافنت بيش عصي كولي داي وسيل بافنتي لما انتو انا جينتا Thank you.